dad badan ba jira oo jecelaysanaya inay dhawr la xiro ay maalmihii ugu dambeeyayna ay aad iyo aad social media ha ugu soo daabacay way dadadan sidaad adigu u arkaysaa in la jecelaysto xirista inta dhawr anigu sahra halganadaan ay Soomaaliland darbaana hadaan intaas ku deeqin waxaad haysan soo daaya idna waxba ka qaadimaysan halkana hida dhawr baa la yiraa aniga iska leh adiga iyo dadka kula midka ah ee qaranka difaaca ha maxkumada madaxweyne Muuse Biixi ayaa idin fangareysay oo lacag ayaa ku qaadatan een qaranka difaaciisa waligeey ya Allah hay shilin mushahara horta Soomaacid inay gama dhaarinayso kulanti wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada wareysi gaar ah oo aan ka qaadi doono mujaahid Saare Halgan oo kamida hablihii farakutiriska ahaa ee ka tirsanaa jabhadii SNM ee Soomaaliland dib u xurinteeda sida weyn uga qayb qaadatay een mujaahid ku soo dhawo warbaahinta xogaal iyo wareysigan gaarka ah ee isbaad mahadsan tahay waan ku dhawahay xogaal een waan adee maxay hayday meel aan ka tirsan oo had iyo jeer la socdo waayo wixii qaranka difaacaya way iska warhayaan aad baad u mahadsan tahay inta ugu badan laguma weydiiyo taariikh nololeedkaaga bal noodul mar maanta aniga waxaa la yiraahdaa Sahra Axmed Maxamuud waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa xaafada buurta idaacadda ayaan ku dhashay waliba iskuulka biyadhacayga hoose iyo biyadhacayga sare ee Sheikh Cali Ibrahim eeriyadaas aan ku dhashay ku koray ku barbaaray dugsiga hoose dhexe waxaan galay Waraaqa Salaam dugsiga kalena Faarax Umar baan galay dabadeedna waqtigii jabhada naga soo gaaray way taariikh nololeedkaygii hore waka waa tahay waxaad ku biirtay jabhadii SNM waxaad ahayd hablihii aadka u yaraaya jabhadaasi ka mid ahaa adigu soo koobaya maalmihii kugu adkaa iyo waayihii aad kala soo kulantay halganka Soomaaliland iyadana bal u sheeg dadka ku yaqaana inaad halgamaa tahay si wanaagsan u garanayna ama calaamada su'aashu ka saaran tahay horta adduunyadan imika waxay noqotay wax aaladaas la iska dhex arkayo qofna qofkii doonaya inuu ogaado runta ogaado taariikhdaada wuxuu geli karaa maxaa hadii dad Ilaahay u diray baa jiro waxaa soo dhigo ku soo gura anigu SNM Hargeysan ka raacay hablihii ugu da'da yaraana waan ahaa damiirkayguna wuu isiin waayey inaan iyadoo dadkaygii tabaaleysan yihiin oo qaxooti yihiin inaan horta ka dhaqaajiyo ayaamaha iigu darayd way fara badnayd weligii qof dhintay maan arag qofa maxaad baaralaysa maan arag marka waxay ahay wax iigu darayd uun dhalinyaradii aan la kulmay u halgamaysay dalkan oo maalinba mid si yaro fudud oo sidii qof seexday hadaan naf baxaysaa dadka aanad garanin ma iyo maxay hayday wax badan ka garan maysi oo fikirde wax fikir kama haysatid laakiin waxay ahaayeen qofkii de inuu dameer leeu garanaya maalma aad u adka oo de maanta ay ahayd qofka bini'aadankii waqtiga iyo waayaha soo maray inta lagu ixtiraamo ay ahayd laakiin hadii aanu qof xataa garanayn inuu dee taariikhda dib u baaru Google-ka galo dad Ilaahay u diray oo soo geliya jira ayaama badan oo iigu dareeba jiray ayaama badan oo inta dhalinyaro la aasay iyagoo siiga markaad aragto aad maxay ka soo maxay siigada soo saaray arwa la aasay oo inuu dhintay ba lamoodeeyo mudhimam maalintii ay dhowr iyo afartanka dadka shicibka xataa ay laysay geed dibla diyaaradii ay South African ku wateen ee la kala askarwayeedo meydkii hore ayaa la ku dambe ku dartay ayaa jiray marka way waayuhu fara badnaa waxay markaa de aan ku soo koobi karana maaha useful laakiin waxay ahayd waqti adag bay ahayd laakiin de maanta halkan aan iska hortay Sahra Halgan baa lagu dhaxday. Sidee buu kugu baxay magacaasi? Magacna wixii iigu baxay de waxaan ahaa qofkii ugu horeeyay heestuba. Si Halgan keenana.
markaa raadiyo halgan baa jiray oo idaacaddii SNMA lahayd oo balay gubadle ka bixi jiray marka way garan waayeen sahro gartay laakiin wax la iigu darayay way garan waayeen inamadii way joogaan ee way nool yihiin Cabdiraxmaan iyo Shiina iyo markaasi iyaga iigu daray marka anigu anoo markaa intaan ka tagay kaama bakor dir dhaba tagay baan dhageysanay raadiyo halgan markaasaan arkay gabar saara halgan la yiraahdo qaadaysa heesahaygii qofkii ugu horeeyay heestuubana waan ahaa aniga Alaahay raxmee Maxamed Yuusuf ayaa duubnay labadii heesada ugu horeeyay waxaan sameeyay labada heesada Cismaan Askari Allahu naxariistee iyo Yuusuf Xaaji Aadan ayaa sameeyay labada heesada aadiyad raska loo guubaabina oo aad lahayd oo hal galo dagaalada waa taaliftigeeda hal bixiyay duuyada waxbayaan dib loo dhigin geed dib loo noqoto ee diyaaradu nusheenayso moodeen kamanka ay diyaaradu maqleyso oo kamanka waxa noo jibeeyay nin tifo leeyda codadka laxmad waxa noo sameeyay inaan Nuur Shariif loo dhinjiray Allah raxmaysna uu dhintay oo wada dhintay dadkii aanaba ka noo waayo waxa la joogay Maxamed Yuusuf Yuusuf Xaaji Aadan Cismaan Askari tifo iyo iyo Nuur Shariif shantoodiba way dhinteen Allah uu naxariisto marka la eego halganka iyo fanku ha kali noocyo baad kaga jirteen SNM horta dagaalku waa waxad xabad rideyso de qof aad soo taagantii way laakiin guubaabada iyo suugaanta iyo halka waad inaad taariikhda dib u raacdo xasuusato markaad eegto Hadraawi iyo Gaariye iyo Cabdiqays iyo Xasan Gini halkii kaga jireen aad iyo waxay beriga sheegayeen ba marmarka qaar imikadan gabayadooda aad ka dhaxarkaysa marka wuxuu ahaa waxay ahaayeen fanaaniintu tiirka koobaad ee ay SNM ku duuleysay ayuu ahaa waayo marka la waayay dadku way daalayaan oo dad dagaal u bartay maho dad barooyinkoodii laga kiciyay weeyaa ee laba jeer aad ruwaayada u dhigto gawaadhida la buuxin jiray oo dee waa la dhiri gelinayaa hal la gala dagaalada hal la bixiyay dunyada waxbayaan dib loo dhigan saa qurbihiina waxa leelo waxay haysteen dadkeenii intay kala hadhaan kirada yar iyo waxa biilka ciyaalka isaga bixinayaan bay iyaguna soo diri jireen marka waxay ahayd wax isku sidka bay ahaan reeraheenni deganaa maxay dee reserve area-na waxa leelo wixii dee looga baahnaa xoolo ayay soo dhiibayeen marka waxaynu ahayn dad qadiyadi midaysay oo dee la dhibaateeyey baynu ahayn laakiin alxamdulillah waxaynu isna ka qeyb qaadan maanta aad iyo aad dib u xoreyntii waddanka iyo halgankaagii kadib waxaad u ambabaxday qurbaha waayihii qurbaha aad kala kulantay adigoo soo koobay isagana noo dulmar horta qurbuhu waa meel adag anigoo saara halgan oo la koolkoolinayo dee dadkaygii raggaygii ku dhex jira ayaan dhoofay meel Faransiiska la yaan afkeeda garanayn oona dhaqankeeda garanayn baan tagay ilaahay ba igumu adkayne laa bilood iyo 27 cisho ayaa sharciga laygu siiyey waxaan dabadeedna isku taxalujiyay inaan afkii barto hooyaan noqday caruur baan dhalay Faransiisku maa meel sida Yurubta kale caydhinta fadhiga la isku siiyo la iska seexdo shaqaan galay waan shaqeynayay marka waxaan iska aan qaws galiyay fankii wixii waaye dee ubadkii iyo reerkii iyo shaqadii wixii oo dhan marka waan guursaday afar caruur aan halkaa ku dhalay inaan horena waan lahaa curadkayga shanta caruur aan haystaa ilaahay ha hidaayo maxay ahaydeen dabadeedna markii aan meeshii la qabsadeen kala degay ayaan dabadeedna xaggii fanka markaa meel baa jirta santaro dadku isugu yimaadaan oo ama afka lagu barto ama sida wax loo talo lagu barto marka halkaasaan ayaan isugu yiman jirnay dumar ajnabi oo badan dabadna waan hees jiraa anigu dee waa hobigayge marka buug baan qoray marka afkana maanaan garanayn marka buugga waxaa looga dhigay jadwalka dusha sawirkan anigu gacanta ku talay oo ah dhulkiiyo maxay ahaydeen qiiqaya iyo cirkii la rabay inuu baktiyo
wararka suuqa ku jira ayaa waxa kamida saare halgan waxay ka tirsan tahay sirdoonka Soomaaliland hay maxaa ka jira horta deewaba sharaf weyn qofka hadduu sirdoonka tirsan yahay oo qarankiisa difaacayo oo sirta qarankiisa ilaalinayo laakiin de sirdoon waa shaqo culus weyn waa mas'uuliyad culus sirdoon hadaan ku jirana cidibay ma ogaateen waayo xog raadis baa tahay qofku markuu xog raadinayana uu xog raadis shaqadiisu tahayna dee meelahan in la soo fadhiisto waa looga maxay haydayaan fiican yahay wallaahi maba imaam museen bada qoladaa tiri sirdoonku badahayo hay qoraan shaqadooda way adiga iyo dadka kula midka ah ee qaranka difaaca haa ma xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi ayaa idin fangarayso oo lacag ayaa ku qaadatan een qaranka difaaciisa wallahi horta nin yaqaan baa loogu dhaartaa maanta aan ugu ciidaya ii ciida oo shuaalkii ma soomo oo ilaahay igu og yahay waan weysa qabaa weligay iyo allahay shilin mushahara horta soomaacid inay gama dhaarinayso shilin mushahara Soomaaliland kama qaadan ma fahantay aniga waxay iigu dhantahay inaan nabadda ku noolahay qofba waxba igu dhantay soo maaha anigu nabadda inaan ku noolahay ayay igu dhantahay waa sharaf markaad qarankaaga mushaharka qaadato waayo dee waa tirsan tahay qof tirsan baa tahay oo dee way fiican tahay in wariyeyaasha qarankooda difaacaya iyo fanaaniinta qarankooda difaacayaan hunguri siisanayn in dee in la maamuuso waayo ka kale u noqonaysaa maxay haydayaan waxu noqonaysa aad waxa jirtay in fanaanada Hargeysa lagu xiray oo la yiraahdo Ubadaragsan inanta markii la xiray iyo meheradaada ayaa isbarbardhig lagu sameynayay saacadihii ugu dambeeyay iyadoo ay dadku leeyihiin qaarkiis ma wada ahe maxaa hido dhowr loo xiri waayay inta la xirayo Ubadaragsan sidaad u aragtaa adigu horta baraha bulshada dawaynu ku wada jirnaa yusufo aan arkaynaa niman kala haana dee waa niman xildhibaan ah halkan igala may qaadine nimanka xildhibaanada hore aan isu hayn marka qofku markuu doonayo meel uu ku soo maro sheekadu inanta ma taagna inanta dowlad ba xiratay oo dee anigu dowladdiina ma yihiin xillow ma hayo
خود میلان کوچرا اینا فنانه دی اودی دیانو بده هم مبلهیه، لکین مغلی شرط میلان ربر رو بیگویی. شاید این بام که هدی نمان کم هی هیدایی حل بانه دا، مرکا میلای ایسوم مران ایلایی. یه گلفتی ودنو وی مادان دهی داوره، هدی حن تایدی اینا یه مادان میهای، لکین نن آن کل فکر دوون هی. أنا أفكر كي قال أيوه هستا، فكر كي جانا هيدا دور هدان لا هي هدان الله هين بق تهون دفاعية، هنقولنا ما سي سنايو، دمرك فكر كي دفاعية هيدا دور ما يمان كران عويس كده أول اللي منشرين، ما يمان كران، مركا بنسكه اللون ده. وي، إن هيدا دور معلمي هو بدهم بس يقعد بيوها الله هين بطنه. رون. واحد شرتي إن. این فنانه ده هو یه دانه لیلا هدف فرحیه فیسکا. وای. آشه اکثرا اینا دو دیده اینا کو قبضاتا بندک فنات. وای. آرین تام حاکی چری؟ این یوسف فرت اینا توی لسوا هدشه. وحی گفت رو حدونی اینا سهرای کو قبضاتا عید کو قبضاتا. این هیدا داری مکتبان سه نیچرته صدح بلاد با او حدای. این حنکویی عید آنیه فنانی بیلا شقیه و عروله. و محي هيدين رمضان أردن صو صومي أو بها نحيو بتكون ده حق العيد كأو قدي قل هاي النك هلان ما كعيد بمصيو خرنا ومي ده عندي بنو دعي ما يصير تنا علي وحي عيد كده بيش وقاعد يسوي ده كيسو ضبطنا محي هيدين وتكون دكان كرتا ويعني قف فنان دي ويسوي كميت فنانين تو إن يدن عيد جبل الجارين أيوم بن هبي الصبح دي أنا مرکز سلام دو صبح کعی تلفن که یه گو ما هم کار کی فتحی فیسکو باز کار کی نسوار سامی ستای فرین نیی دوب تای ایگو تلوان سوار دیگای مهن های دیان شوگی تا بعد نم الله الله اسلام مرکی بفرین من کوی یه هم کویی مشقای نسی نیی دشوا ولما دیگه کسر مرکای لامان تی دمان ارکی دیگه سر وید داد بدم با ادو یه دان ارکی محن هذي باس كارد مركز على صور ديجون مساق عطان ماشى صور ديجون كوري هيدا دور عيد الشو لغو ما قبطه وحي لعيدا هيدا دور شعب كذا كحرن بنتنا ما فينا ربنا كريم انت هسا خو ساقرة مركز دوابتي ورئيسية بدن يبوق يدا محن هذي وحي كده عيب ره بشدوة مغلس هذي أنا هيدا دور فنان تانسيا لكن محي هيدايا ايدي ايدين ميدي ينصير وايو افريت ما فنان بايلة شوغا ايدي رقم بايلة شوغا دور لا تنقف فانكو حريرا اياك شقايا مركا هدان ييغا كف دلي واي تقف كلو ميلك لي ييغي يمي يوحيو سو كردين يا بايس كير وانسيا تاسو فنان باكا سميسا تيشو كودغا تاي تطبضن باكرا اوش على سنة يين هيدا دور الحروخ اي معلمي يوجودن بيسينا اي ادي اد سوشيال ميديا هاو قصو تابعي واي تعدادا انا انتان الحرية يكهربا هايا ان انك استو دي داد كرهير سومال لنبادي قودو اي دي هاداي دونا كاركتيدو وانان كرا ها سيدادا دي قوار كايسا ان لاج على استو ها حرستا هيدا دور هورتا حرستا هيدا دور واي سهر الامسيو واي سهر ما آمو سيسو واي هيدا دور نحالق البشر كون باحر كرا واي بقعد دي كتالانا دي واحل كان كورنا شاي أنا كوكاري، مال خلاك منين ندش هي سكومة تعلو محيده هي تدور، ما فهمتي؟ إتحري كرتها هواي راتيانا، أن إلهي أهيننا ما شرتو. وي. سبب مركا تذكر إن مركا تذكر أكتو دوني إن محيه هيدين هي تدور الحرام، وهرت وادت كبرها بشرة كم ماي. قفكو مركو دروغيستي يهو دروغي سكومدو وبالود لي هاي ده أدب تربوكو نقضا مركو وادد كوم ماماي ودوني يهو حي محان هاي ده رياكشن يهو حاني الشياغاني كي عليان دوني يهو دادك كو باتصدان أماما لينا يهو أنيق قف سومالي لان شعال إنو هيدا دورين الحرم وايه دي دور لدونيين الحرم يلا يمان لها ماي إيه دي ميلان لالميان دادك كالفريسينان ويني مروو البانواس ده هيدا دور مرکز داد خریم آنها یا ما چنود کلام مل کلا لگ صاد ریبا من سومالیان در ریه هرگز آهن یه دسومالی دکلا با قف ولایی ماده امید دیبه هکی ماده امید گذاهکی ماده
وبد كيرو قربها شوغا أياكو صو تلما مركب فصحوي منين إني هيدا دور تجا أو يرانا واحد رياضة إذا هيدا هيدا دور تجا أديها مركا هيدا دور عه هدي وحي محن هيدا ين ده عيب لقى ده كان عيب ويا لنا سا لكن وحويان نده ونجا أمس هديك هيدا دور بانو كاحرنا ما الباب هذا ليس قرفته أنا جو حقيقة قيم بدن سوى مال لان هيدا دور وتعب تعب انجلي آه. الحمد لله الهي باي بركي ده الهي باحنا حرا واحنا فرع ارن ان سهري ما سياسيات بام سوى فنانت سهري هو فنانت وي وانا سياسيات وي لكن ما ها سياسيات حسب مال وحرانا افكار حسبي امنسا وي وسياسيات امنسا سوى مال لان علن كاي عيدة أمسن، دتك وحيس كفكرة يهينا، ده محي هذا أي أصحاب كيهين، محي هذا إلى أنت قرنك. وي، دتك قربا إن أمسن إن تمدحوينا السكتان وأتصيد على سؤال دفاعي شو إمك حكومة دي سيو سومال اللي أنت ما أنت جرت. أرسل يجي وقف كي وري لا هذا متين. وي. مدحوينا هذا وحويان قف اللي بدي غير بوك هذا شو. دد بولي تل بولي هاي او عيب ما هاي ناد ناد مدحوين هلا نقطو هاي رير لا نقطو وابن كو فرح سانا هاي بينان انان انان كم دا هاي داد كالو ترين ايو دا احيا حسابا يا وي حسبي قو وضاني او كم دا صحاب تا سومالي لها ما دا قال قارا بايد كان حايا ارتا حسبي قو وضاني من كاتر سانا dad badan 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 oo ka tirsanaana way jiraa een dadkii aan xisbiga ku wada jirnay ee ka wada baxay cid alaala cid maanta laga daba hadlaya ma jirto xisbiga wadan laftiisan weydiinay xisbiga wadan ciro kaliya ka jooga dadkii aan xisbiga wada galay ee dadkii aan ka wada baxnay ayagaba xisaab kala furtay laakiin balwaan weydiinayay ma dadkan ka duwanay anigu اللي حسبي والله قلا والله قبحاي وان قلا حسبي قا وانا كبحاي وحن ديرات كين ليه هي أنا قلا يقوها يستان لاي مكا قرام واحد وي هي إنو قو قبي قبيري وريسي قينا كسي سيقين ما انتا سومالي لان وحي كسو بحضي دقال وي دقال لكالي أوبا دانينا وي كسو عضان وي لنا ايا ay muujinaysaa in de guul diblomaasiyadeed la gaaray sidaad u arkaysaa Soomaaliland maanta anigu sidaan u arkayo qofku markuu garanayo halka laga yimi halka laga taagan yahay inuu arkayo 100 jeer waan sheegay meel ay ka wanaagsan tahay maraysa ma jirto way fiican tahay Soomaaliland wax looga warwaro walaac oo la yiraahdo waxa saa jiro balaayada saa jirto dagaal way dhaceen waa run idima diidi karto ee soo loo Soomaaliland nin diidiyeen in doonaba ee dadkeenaasna waa iyaga laftigooda la marin habaabiyo u baahan maanta de arurtiisa ka dariyada jaamacadaha ka bixilahay ee maxay haydeen qaxootiyihiin marka inaga laftigeena xilina saarayo inuu u baahanahay dadkeeni de hoygoodi iyo baradoodi lagu soo celiyo Soomaaliland meelay ka wanaagsan tahay mari lahayd ma jirto way ugu dambeyntii maxaad ku soo afjaraysaa wareysigeena wareysigeena waxaan ku soo afjarayaa de horta berigii hore dumarka waa la ixtiraami jiray dumarku waxay ahaayeen berimageydo anigu weligay qof macaayo weligay qof wax kama sheegin system waa waxaan ka sheegaa weligay reer macaayeen intaas oo qof oo ama saxaafada ama xataa danan nagu arkayn ilaahay baa arkaya ayaa mar alaala marka wax yari dhacaan sidii maxay ahaydee duqsiga igu soo shuura waa dadka loogu talagalay inay baqa geliyaan maxay ahaydee dadka Soomaaliland jecel laakiin waxaanay ka warhaynin inaan hortood barahan bulshada ku jirnay oo ahaa baraha bulshadu wax ideal isku weydaarsado
وحدك لغو عيانو هاي صحافة دونا وحي نقطة هاي مارك فرق كتر استد كينا لغا ريبو دي سومال لانتا إن دلان تكو تاغيرن دن كالي لحين إنو قارن كاسي شرو وشوغو مو يعني وحي كالو حي وضو نقدين عادة قاتل نقدين أو العجر بالصوصين يا أو والمحين هيدين وحلا وحلون هيبل سواء عاية لكن والجد مي دع ذا قفل يدي هيبل باء لعيو مليون قف بهالك سافر يستوى عيدي بودنت وهم يا عن لي أنا وحبي أرتش السهرة هالجرهان وحبي مي اللي كرتان أدي ما فانتي وي هل ماشي عن وحقة شديد من دحتها جناهي ضدك غربا أسلم تدلعي أسلم تحكشي ودد جاري واي نكو هدانو درجة دا جارين ودرجة لغارو إنه أسلم هاتو لكن أسلم دي وحي سميسي لمكال الله وقارن كنويا لكن دي قارن كيني دي بلو بيشوغو لوضي لاشدة صوما نينا نينا دي تسكريب أنو سهرة هلغانا داناي سومال لاندر بانا ودي وي مانيسا ودي غي تغيسا هذا أنت تسوق ديقن، ده الميدا واسع وهالك دعارة، واحد هيسان سوي ده إدنا حبك قادم هيسان، هالكن هيدا دور باليرة، أنا كإسكالة، كلي ده يبارة، برلمان كلكي والله ليه، وهمتي ده يدي عشور باليرة قادة، بيرال باليرة قادة، معاش المعاش باليرة قادة، المحيه هيدا النظا أنكو سمية باليرة قادة، وحول باليرة قادة، عشور تاسير كيكشة، نمان كبرلمان كفرية كشة، لكن أنا قشيل ليلي إنما سوقلته. marka tan aniga kali deeyle laakin halka waan la leeyahay yaani marka iskaga qaldamin hida dhowriyo iyo shaqadoodi way dawadiyal intaas waxaan ku soo afjarayaa wareysigii aan la yeelanayay mujaahid saar halgan oo aan kula kulmay hoteelkeeda magaalada Hargeysa ee hida dhowr